بيقولوا دايجو سو سو بطبل ان شاء الله هذول هيرادو ان شاء الله اقول صومالي هاتوستو صومالي هنجودو لاهي ما عرفت حركه قبل دبات تطفيناي وحيالها قاركود ان وانا سنتيهين ان الحمد لله وحن هالي كل وين كبحنا ان شاء الله هذول هيرادو وحال هالي كل وين كبحنا ان شاء الله ان سو ضحيتك سو ضحي ايغار على المغلا صدحي او وايو سفر ايان اها مرتي انكو اهم قالدان الحمد لله هرتا سيشر قرية بليس ولكن صادق بيا لذيذ اوكي شرقية بسم الله شرقية الحمد لله ولكن عبد الرحمن إبراهيم وفي عنا حي وما حصلت هاي وفي عنا الحمد لله وعليكم السلام ولا شيء سراء ولا شيء إفراح سراجي سودو إن شاء الله أقول سودو ولا شيء سات هاي أبو وفي عنا حي روح ليه وهذا ما تبغى نسلم إن شاء الله وأنا سلامي مجعل أن اللف كان صقله لكن دلتا يا قصبتي مركش الله بليس عط سواي حليش القرية عليك الصومالي معرفتي عليك الصومالي هل يودي القفي والدنيا إن شاء الله عليك الصومالي معرفتي عليك أنتو شروق مرة وربع عليك أصلا يودي عليك أصلا يقعد سوي عليك أصلا يعني يقعد سوي سودوا إن شاء الله وحنلو ذاك الدنيا حق والبوجرتو إن شاء الله دولار هذا حق والبوجرتو أيا ما عرفتي نلو ذاك الدنيا وما هسنت فيهم سودوا هذا إن شاء الله دولار هذا وأول الكين رحوا البوا إن شاء الله رحوا البوا نلسع في دونا وحن فرصة دونا إن شاء الله لما ولا له سؤالها قفل بسؤال قفل داين ويديسو إن شرف أي جمل تهين آمين ولا شيء إله سفر جاي ولي وسفر كي وحي رأي جاي حصل لف كم مرة سو كل لها حبت إيو وحيا له هناك سو مرة أنت على إنا نلوم ذا جو وحيا له وحنا ملنا عدكينا عدكي قام قشنا ملنا إن شاء الله ورجلوا عكروا الماء سودوا هذا وأني سودوا شرف أجمل تين ولا له قالي قا هذا هذا من الاستمرار والبوب صور هذا إن شاء الله وأنا سيقول جل دونا هذه أتصور بدتان حكي له دولا هذا إيش الجريء إن وحرب إن شاء الله ولكن قادر وما سنتهي وبلابي دونا إن شاء الله هذول رادو ولكن سهل محمد سودو ولكن آل وما سنتهي شرقرين تقول دارا ولا ليه يمكن صوماليات جرسي إن شاء الله هذول رادو سودو هذا ولا نهيقا سودو هذا ورغلا هنا وطول جدان وورغلا عدينا وورغلا عدينا وقلنا إن شاء الله بالله رادو وررت واكل ببيحنا هذا الله رادو واكل صار الدونا إن شاء الله بالله رادو ولا لهيجا سو دوال إزجارسي بليس ولا بري عطسي إن شاء الله قول هذا الله رادو وحول بوي ورجل وحال العكار وما بسم الله الرحمن الرحيم وأنا جو ولكن صادق طبيعي جديد معرفتي وكلته براها بالشهر الصومالي وكلته واد إجلس سلطان مرة البابا وحول البابا هاي إن شاء الله مرة البابا حنرجعنا أنا معرفت مرة البابا حقتي إذا حالتي إذا نيشي له إن شاء الله إن بسم الله الرحمن الرحيم هرت أنا وفي عنا هاي الحمد لله ونبت قبا
إلهي وي بدبادي الحمد لله دعادينا أيا مارتي متقانا أنكم مال مري أن غفل بو دعالة غفل بو إلهي متقانا إلهي وشيدو وحواي مارتي وكهلابا حبيراتي حبيراتي مالهان مركا إن شاء الله سودو وعليه وحاملنا إن بدنا سوق السن ونقدر نقلنا إن شاء الله دولار هذا waxaan joogaa maaratay mooshina joogaa oo maaratay martii aan ku ahay in maxamed cilina walaashay gabar Soomaaliyeed oo maaratay jeclaashatay inay maaratay guuxaafadeed aan martii ku ahay walaashay waa maasan tahay kulaytu waxa way Soomaalimada waa wax muhiim ah in waxa jiro maalmahan in baraha bulshada maaratay waxyaabo badan oo ma taqaana isku hadal haayo aniga bismi llaahi rahmaani raxiim horta walaashay faa'iido waa gabar Soomaaliyeed waa gabar aad iyo aad loo yaqaano ummadda Soomaaliyeedna ma aragtay ka laheyd qayb muhiim ama qayb libaax ay ka laheyd waxa waaye igaraan la xoogaa haddii hadalka codka aan ma aragtay aan isku dardaraayo waxa waaye wax walba alxamdulillah horta maanta aad iyo aad u fiicanahay oo wax dhiba ah oo ma aragtay maanta ma qabo ilaahay ma aragtay dibka iga badbaadiyay oo ilaahay baa mahadis kale iyo ilaahay ma aragtay aan ku badbaaday daacadnimadeeda iyo wanaagiga iyo wax walba oo jiro insha Allah haddii ilaahay raado waxaan rabaa inaan waxyaabo badan aan kala qaado insha Allah haddii ilaahay raado soo dhawaada soo bata waxaan rabaa inaan Soomaalida dhan ay ogaato wixii jiro oo ay tahay horta walaashay faa'iido waa gabar Soomaaliyeed oo dhibane faa'iido ilaa hadda way dhiban tahay ilaahay caafiyo waxaan rajaynaa inay maaragtay mataqaanaa ay daawo doonto ama ay hadda idaawanayso walow aan maaragtay Facebook aan friends aan kale helo mar walba ay shakada ka laabatay waxaa jirtay barnaamijyo ah in aan maaragtay walaashay aniga ayda bil iyo bar waxa waaye islama xiriiri jirin oo maaragtay waxay ahayd gabar oo ma aragtay dhibana ah oo aan ma aragtay dhibkeeda iyo wax walbaba ma aragtay ay ummad Soomaaliyeed loo joogay horta waxaan soo bilaabi doonaa haddii Ilaahay raado faa'iido waxaan bartay oo aan ma aragtay la xiriiray anigoo ma aragtay raadinayo oo ma aragtay baraha bulshada ay mar walba ma taqaana ay ku oy jirtay baraha bulshada ma aragtay dhibkeeda ay ma aragtay ay adduunka meel walba u qabsaday waxa jirto faa'iido in aan ma aragtay ilaahay dirtiis wax walba adduunka waxa loo sameeyaa ilaahay subxaan qaadira ayaa ma aragtay loo sameeyaa in ay mataqaana qofka murkuu qalbigiisa wax walba u dalacanayo ilaahay baa og maantana aniga qalbigiisa wax ku jiro ilaahay baa og subxaan qaadira oo cid kale aan ogeynin ma fahamtay soo dhawaada waxa waaye asxaabti daawanayso ilaa hadda waxay maruusa 5,600 ay maruusa waxaa rajaynaa inaad isgaarsiin doontiin aad shirgareyn doontiin faa'iido ana waa la xiriiray facebooka waxaan kula xiriiray ilaa maar waxaan raadi jiray bishii 7-aad 2017-ka aan waxaan ku bilaabay raadin ah inaan ma aragtay walaashay aan la dhibsado la xanuunsado waxaan go'aansaday inaan raadin ku bilaabo bishii 7-aad ilaa ma aragtay bishii 9-aad oo aan walaashay la kulmay 2 November ayaa la kulmay waxa dhacday in aan u aragtay Facebook mar walba insha Allah waa soo bandhigi doonaa waa arki doontiin messenger-ka aan kala xiriir jiray oo aan hadal aan qoro jiray oo aan dhihi jiray walaashay faa'iido waxaan u baahanahay in ku caawiyo wiil Soomaaliyeed ahay waxaan joogaa waddanka Italia waxaan u baahanahay dhibkaaga ma aragtay inaan kula qaybsado si Soomaalimo iyo ma aragtay dhalinyarada ku jirto iyo bil-aadamo inaan kugu caawiyo faa'iido laba bil telefoonka waxa waaye way ugu dhageysan jirtay oo ma aragtay laba bil telefoonkeeda ma taqaanaa ma ii suurtagal jirin in aan la xiriiro ayadoo ma aragtay telefoonada ma aragtay igu dumi jirtay telefoonada ay ma aragtay markaan la hadlo laba sikin aan la hadlo waxay dhihi jirtay walaalkay macaan ma taqaanaa waa mashquulsanahay ama mar walba way calo dilci jirtay waxay dhihi jirtay abuu qubeys ali wadaa abuu qorko wali xambaarowa yacni calaacal iyo ma aragtay waxyaabo oo ma aragtay aniga qalbigayga dhaawici jiray mar walba marka waan u dulqaadi jiray mar walba wax wanaag ah kadib waxaa dhacday in aan mataqaanaa 2 November aan la xiriiro gabadha walaashay faa'iido waxaan ka ballan qaaday waxaa jirto maamadeeda faa'iido oo aan ma aragtay ayadoo keen joogta aan la xiriiray waxaan ku yiri walaashay faa'iido waxaan u baahanahay ma aragtay in aan ku caawiyo waan xasuustaa waxaa ila soo xariirsiiyey wiil ay isku fiican yihiin oo ma aragtay cala xabad shiina la dhaho oo aniga aan isku xaafadnahanay
ayaa u dhabaysiiyey whatsappkeeda. whatsappka ayaa maaragtay kala xiriiray. kadib waxaa dhacday habeen habeenaha kamid a markay ahayd 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo ku dhawaad meelahaas ay falaataha ay laheyd ayaa la xiriiray Faizo. Faizana waxay iga codsatay maaragtay mataqaanaa inaan been aan u sheegaynin. waxaan ku yidhi aniga Faizo walaashay macan been kuma sheegayay, waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed, wiil wadaniya, wiil jecel dalkiisa iyo dadkiisa. waxaan rabaa inaan ku caawiyo, waxaan rabaa inaan ku caawiyo ilaahay dartii subxaana qaadira. waa ilaahay baa idaalacanaayo, ma jeceli inaan wax been aan sheegi doono ama aan sheego, ilaahay baa idaalacanaayo. Faizo waxaan dhahay walaashay macaan, waxaan u baahanahay inaan ilaah dartiis ku caawiyo, ilaah dartiis wax ka weyna ma lahan. waxaan rabaa inaan ku caawiyo maaragtay bini aadnimo, adduunka waxaa ugu horeyso laisku insixaanfalo oo bini aadnimo laisku caawiyo. waxaan ku yidhi walaashay bini aadnimada ayaan rabaa inaan kugu caawiyo, haddii bini aadnimo laga soo tago waxaan rabaa inaan kugu caawiyo Soomaalinimo. waxaan rabaa walaashay Faiza inaan haddana aan kugu caawiyo dhallinyarnimo, inaan aan kugu istaago. Faiza waqtigeeda way suurtageli weysay, way aamini weysay, xitaa hooyadan la hadlay ay igu dhiibtay. markaasa waxay u dhahday, waa xasuustaa, waxay u dhahday walaalkay Saadar kuma aaminayay, mana ku aamini kari. waxay dhahday adigoo wiil yar ah oo ma aragtay oo sidaan u yeela oo timo badna ah oo sidaan camal ah kuma aamini kari. waxay dhahday waxay ii qabo weysay dowlad Soomaaliyeed, waxay ii qabo weysay maaragtay siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxay ii qabo waayeen dad Soomaaliyeed oo hay-ado iyo adduun ka socdo, adig ima qaban kartid. waxaan ku yidhi walaashay macaanay tala saaro, ilaahay tala saaraan ku yidhi. aniga waxna ma awoodi, waxaan deganahay waddanka Italiya. nolosha talyaanigana waa dareemi kartiin xaalkeeda aad u xun yahay xagga dhalinyarada. waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo talyaaniga iska degan kana shaqaysto, marku waxna helano kunulaado, marku wax waayena maaragtay maaragtay iska waxeeyo. Faizo way aamin weysay. waxaa dhacday inay mataqaanaa ay igu dhahdo maaragtay hooyadan kuu dhiibaa, hooyo xaawluul waa imaqlaysaa, fiidiogana way daawo doontaa insha allah haduu la yihaahdo. hooyadiiyaa la hadlay, hooyadii waxaa dhahay xitaa inaan hooyo, waxaan soo xasuustay hooyadeeda fiidio waxaa jirto ay maaragtay qayrownaysa ooynaysa, oo aana aadi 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 maaragtay la murugooday, oo aana aadi aadi ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ka murugootay. hooyada markaa la hadlay xitaa hooyadii waa u ilmiyey, hooyo waxaan dhahay maaragtay wiil daacadaan ahay, hooyo waa ibara doontaa, waxaan rabaa inaan gabadhaada dhibka la qaybsado, waxaan rabaa inaan waxa aan qabo kale aan qabto. waxaan u baahanahay aniga lacag ma haystaan ku yidhi, hanti mali aan ku yidhi waxna ma haysti, laakiin waxaa ahaa wiil daacada oo wadani ah oo calankiisa Soomaaliyeed jecel. walaashay Soomaaliyeed waxaan dhahay waa dareemi kartaa ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ee ka tirsaneed. waxaan ka dhaadhiciyay hooyo, waxaan ku yidhi gabadhaada waxay difaaceysaan ku yidhi dalkayga iyo dalkayga iyo dadkayga difaaceysay, dadkaygana maaragtay ay difaaci jirta. marka waxaan ku yidhi waa inaa anina maaragtay dhallinyarnimo aan fikir aan waddanka Italiya aan ku keeni karo, waa inaa aan maaragtay aan ku keenaa. walaashay Faizana aan wax walba aan la qaybsadaa. waxaa jirto maaragtay waxyaabo oo hadda Facebook-ga oo lala wareegaayo oo waxyaabo oo la faafinaayo, waxaan rabaa inaan waxyaabaha qodobada aan kala saaro. midda horta waxaan ka bilaabi doonaa insha allah haduu ila ihraado Faiza lacagay iga qaadatay. subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah, laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah sal allahu alayh wasalam. calankaas Soomaaliyeed, calankaas Soomaaliyeed aa Faiza wax u qabtay maanta. calankaas Soomaaliyeed ayaa Faiza wax u qabtay, calankaas Soomaaliyeed Faiza maanta u qabtay. ilaahay dartiis, ilaahay subxaana qaadira maaragtay ayaa idaalacanaayo. Faiza waa gabar walaashay aad u dhibaataysneyd. qof walbo bil aadan Soomaaliyeed ayaa og Faiza inay mataqaanaa ay wax dhimatay. Faiza waxaan ku yidhi maalinta asbaranaynay ay ogaatay in aan process barnaamij aan u furi doono, process barnaamij inaan walaashay Faiza aan u furi doono maalintay ogaatay ay aamintay, oo aan toddoba beri aan la shakaystay. waxaan ku yidhi walaalay macaane, waa dareemi karaa dowlad Soomaaliya meeshaa ku keentay. dowlad Soomaaliya aniga waxyaabaha naga dhexeeyo meel iga dhig. soo aniga waxaan ahaa wadani Soomaaliyeed, calankaa Soomaaliyeed ayaan ku faanaa. waxaan ku yidhi walaalay macaane, meel iga dhig wax dowlad Soomaaliya ay ka tahay. dowladda Soomaaliya waa dowladdeeda. waxaan ogahaan ku yidhi, waxaan ku bartay Facebook social media-ha, run ahaantii Soomaalida dhammaan meel walba ay joogto waxaa jira waxyaabo oo maaragtay ay ogyihiin oo indhaheeda aan indhah laga dabooli karin. Faizo waa dareemi kartiin, waxaan ku bartay oo ilaahay subxaana qaadir, ilaahay baa idaalacanaayo, ilaahay maaragtay ay idaalacanaayo. Faiza waxaan ku bartay wariye Salmaan Jamaal, samafale wariye Salmaan Jamaal.
ان واو التقانان ان كل انتو بلشوه الصوماليات اي شعبك الصوماليات اي دمان با وادرين كرتين ولي سمال جمال وطو يهاي يوطو قدو اي وحول بلعيتا هاي ان انيقا سلمان انيقا ما اقاني ولي لما كلمين ولي لما حلين ان مركا ان اسطنبول تقن حتا والله ان انسا ان الله كلمين حتى وحان اركت الاسقوة وضد الممراء شقيقة ان اتقي اسطنبول وحاوة مدقه ان الواجبات كي قدو بس كلي اي اهد اوكي ان walaalkii Salmaan Jamaal waan u mahadcelinayaa walaal maanta waxaan dhigi karaa hoosha adiga aad qabatay aad bilaawday faa'iido wadani Facebook ku qortay adiga ma fahamtay waan dareemi karaa faa'iido ayadoo dhibaateysan oo ma arta goobo ku jirto nolosheeda laga sabri doono ayaa u kacday aan nolosheeda Ilaahay subxaan qaadir ayaa badbaadiyay laakiin qofka aan faa'iido wadani aan ku bartay waxa waa Salmaan Wariyo Salmaan Jamaal Saciid waay een aniga ma aqaanin oo waxa way wadreemi kartiin ma aragtay dhibaatooyinka kusoo bilaabay ee jira yaqaan faa'iido turkiga ayuu joogto faa'iido ayuu turkiga joogto wariye Salmaan Jamaal ay faraaniga een si kale ima aan ima barin een waxaan arkay asigoo la dhibaatoonaayo oo dibka iyo Salmaan Jamaal ayaa ibaray Salmaan Jamaal oo ma aragtay ma taqaan aan ku arkay oo ma aragtay asigoo caawinaya oo xitaa waxaan xasuustaa in kursiga ay ma aragtay ku socod jirtay oo u naadinay u dhahay walaalyaalo caawiya walaalyaalo waa gabar dhibaateysan oo walaashiin ah waa gabar maanta ma taqaan niga mudan wax walba een marka alora markii ay noqotay in wariye Salmaan Jamaal oo aan arkay ayaa u damqay jir waxna kama qaban jirin oo maantaas aan markaas ma degnin wadanka Talyaaniga oo waxaan ku noolaa wadanka Sweden ku noolaa oo aan degnaayo Tabori dhamaan asxaabta reer Sweden ee taay Tabori way yaqaanaan diga een kulaytobo ma aragtay wax walba idin oo ma aragtay Soomaalida ay ku jirto maanta ma aragtay waan u xeedo doonaa waxay tahay okay faa'iido waxa dhahay waxaan dhahay walaashii macaan ilaahay dadkiis ayaan ku caawinaa maanta ee soomaalimo ee dhalinyarada ku caawinaa waxaan ku yiri in waxa jira ku yiri brosesska aan ku sameyn doono in waxa ku baxo lacagaha ku baxaan aniga waxaan ku dhahay sanadkii hore buunta hoosteda nool xitaa fiidiyowgeygii wadaawo kartiin ama buunta hoosteda ku nool ay jirtay oo aan gabadha ama buunta hoosteda jooga aan u damqan jiray waxa dhacday in aan faa'iido aniga aan dhaho walaashii aniga lacag ma haystay wax lacaga oo aan haysto maanta habeen aad ma lahan waxaan kugu caawin doonaa aan ku yiri wax walba brosesska aniga aan inta kugu keeni doono in aniga aan mar walbaba aan ku sameyn doono en faa'iido en waa dareemi kartiin en si hadday Facebook live ee soo gashay en aan kulinto ma dhahay igara annaga dad bay soo wacay oo reerinaaya walaashay waxaan ku yiri aniga waxna kuma qaban karin walaashay waxaan ku yiri aniga wax kuma qaban karin laakiin fursadka ayaan ku sameyn karaa marka waxaan ku dhahay walaalay macaan marka fursad sameynaa waxa baxayo qarashka aad iska bixiyay igana aan la hadalkii waa qiirsanahay waxyaabo aan arkay ay ka shakiinaysaa aday arkay laakiin ilaahaydi ayda subxaan qaadir ma taana ayay u taalaa waa qof dhibaateysan ayada ma aragtay hal eray oo been ah haddii shaqto ayada dib ku qabtaa walaashay ayada dib ku qabtaa waa dhibane oo ma aragtay iska dhibaateysan oo dhib badan ma aragtay ayada dib ku qabi doonto insha Allah haddii Ilaahay raado walaashay waxaan ku yiri aniga lacag kaama reebi lacag kaama qaadanayay intaas oo lacaga waxay sheegtay haddii lacag ayda sheegtay laakiin waxa qof walba bini'aadam Soomaaliyeed ayaa ogmaanta in aan faa'iido lacag aan ka qaadanin waxaan beeninayaa in aan faa'iido lacag ka qaadanin ilaahay subxaan qaadir ayaa imaqlaay cid kale oo imaqlayso maanta habeenaad ima jirto cid aan wax ugu baahanaa ma jirto social media qof walba wuxuu sheegaya asiga u taala dadka wanaaga jiro dadka jecel shacabkiina Soomaaliyeed mar walba jecelahay mana dhici doonto inaan maaragtay niyadjab iyo waxyaabo aan kala kulmo okay faa'iido waxaan ku dhahay walaashii macaan ma rabi in aan maaragtay aan lacag ka qaato aniga waxaan dhahay waxaan u sii balan qaaday in aan maaragtay walaashii waxaan dhahay waxaan u sii balan qaaday in aan maaragtay xitaa nolosheeda aan u istaajinayo
noloshayda inaan u istaajinayo oo maaragtay oo aan wax walbo oo maaragtay ballan qaado aan ofi doono. Waxaan ku yidhi waxbarashadiidan kaga soo degi doonaa, waxaan ku yidhi shaqadiidan kaga soo degi doonaa, ku yidhi wax walbo idil wax walbo waxaa ka horyaa kuraa adiga taas u dhibaataysan. Marka waxaa ku yidhi walaali macaane brocesskaaga lacag ku bixayso adiga iska bixi, wax walbo lacag kugu baxo transportka oo aniga aan tareeman ku raacaayo, transportka maaragtay diyaarad aan ku raacayo adiga aan kugu imaanayo waa inaa adiga aad iska bixisid. Brocesska waxaa jirto waa dareemi karta reer Italia og, waxaa jirto lacaga la bixiyo oo berfaturada rabto waxaa la yihahdaa marka dibolo, marka dibolo aan dhahaa lacagaasaan bixiyo, lacagaasna waxay gaaraysaa adiga waa 62 euro, waa 62 euro lacag camal ma ahan oo aan maarat aan ku sameeyey waxaa jiro certificato residence waxa laa xataa jirto oo marka dabolada la saaraa jirto oo aan ku sameeyey. Walaashay meena dhicin ma taqaanaa in aan maaragtay aan hadalkayga oo ballanqaadkayga aan u beeniyo. Waxaan dhahay dhowr ballanqaad ayaa lagu soo ballanqaaday waa la'dahay, lakiin ani ballanqaadkayga waa mid socod doono oo aan ka maga dali doono ilaa aan Jarmalka u keeno. Waxay dhahday soomaalida waxaa rabaa aqli inay isweydiisaan, inaa isweydaarsaan loo baahan yahay. Okay, waxay dhahday leenka wa iga gartay 10 kun oo iga siista, leenka 10 kun ma joogo, 13 kun oo jooga. Waxay dhahday mataqaanaa wuu iqiyaamay iyo waxyaabo lamid a wax walba oo jiro insha allah waxaa waaye step by step ayaan u sheegi doonaa. Hal noqdo waa qeyrisonahay maanta safara ku jiro inaan soo galo waxa facebook lifeka, laakiin wa ina qawayse wax walbaba waxay tahay walaashay. Waxaan dhahay wax lacaga kaama rabay waddanka Turkiga ugu tegay oo aan la joogay aan kula noolaa. Dadka Turki joogo Istanbul joogo aaday i yaqaanaan, dhalinyarada Istanbul oo mar walbaba ilaahay dartiis igu soo dhaweysay oo xogteeda og, waxaan rajayn doonaa wax walbaba ana ahay inay sheegi doonaan hadduu ilaahay idhaahdo. Walaashay waxaan dhahay brocesska lacag ku baxayso waxaan rabaa inaan hadalka soo gabgabeeyo oo xoogaa aan soo koobo. Faa'iida waxaa ku baxday lacag gaarayso 4600 4600 ayaa ku baxday faa'iida. Waxaan ugu baxday mataqaanaa aniga tareemanka aan raacay Roma aaday waa ka imaanayay, transport baraan galay, diyaaradan u raacay, warqadaha aan sameynayay Turkiga brocess ka sameeyey, waxaa lagu xujeeyey Turkiga warqado oo brocess lagu xujeeyey iida iyo safarkeeda qof oo waxaa waaye deeshin ah oo maaragtay oo handicap ahayd oo xanuunsan sa ogtihiin, gaariga inuu raaco taxiya raaci jirnay, wax walbaa samayn jirnay. Waxaa ahayn shan qofood ahayn shantaas qofood fiidoogay way daawan doontaa. Waxaa kamid a walaalkeed la dhashay Cabdirashiid Cabdiqadir Cabdi, Cabdirashiid Cabdi kamid ahaa, waxaa kamid ahaa gabar Faadumo Ismaan laho. Waxaa qadka ku jiro oo hadda idaawanayo waxaa jiro Ilaahay khayr siiyey oo garab buuxda siiyey maaragtay Saahil Maxamed, wiilka la dhaho Saahil Maxamed xogteeda ayuu wax walba ku hayaa. Faa'iido shantaas qofood transportkooda iyo socodkooda iyo maaragtay 3 bil wax ku soconayo waa dareemi karta lacagtay keeni karto. Lacagta 4000 ee naqatay 4600 ee naqatay lacagtii faa'iido ku baxday. Kadib waxaa dhacday markaan soo bixi rinno safarka aan soo aadi rinay ayaa maaragtay shoshobin sameys iyo baashaal iyo celebration ayada ay sameysanayso iyo waxyaabo badan ayada dad u dadarsanayso iyo walaalaheed waxaa jiro laba la dhalata walaalaha jiraan. Waxaa la yidhahdaa Firdowso Cabdi Mahadaal dhahaa gabadh, Firdowso Ibraahim Cabdi Mahad inay tahay umaleynaa, faa'iido ayay ku hooyo tahay. Cabdiqadarna faa'iido maaragtay wuxuu ku yahay ku aabi iyo ku hooyo yahay. Walaalaheeda lacagta u tagtay wixii dhamaa ka baxay wixii naqatay adiga 6000. Marka waxay ka dhigatay 6000 waxay ka dhigatay mataqaanaa waxay ku darsatay 2000 ku darsatay 2000 ee waxay dhahday subxaanallah saadiq ayaa 8000 ay ii qaatay. Faa'iido waxay kala garan weysay lacagta ayada brocesskeeda ku baxay, lacagta brocesskeeda ayada ku baxay iyo waxay kala garan weysay lacagta oo ani aan ka qaatay ya ilaahay baa idaalacanayo. Markii fiisada la helay faa'iido, fiisada markaa la helay waxay dhahday $500 saadiq oo kusoo adeego, Saahila ka markaatiya, Faadumo ka markaati, Faadumo Usmaana ka markaatiya, ilaahay umaya aa u jeeda $500 ee siisay faa'iido markii ugu horeysa lacag ay siiso. Shoobina kusoo gatay dharkii ugu yaraaday faa'iido si kale igula dhaqantay $500 lacag lagu soo adeegi kara ma aha. Lacagtii $500 kusoo adeegtay lacagtii ay yaraatay $500 kale ay haddana igu dartay, waxaa laisku dhahaa $1000. Faa'iida intaa Turkiga joogay waxaan ka qabaa lacag 1000. Faa'iida aniga bis keliya yacni uma sameynin in aan mataqaanaa
aan caawiyo oo aan keeno en xitaa fariso dad waxaa jiro waddanka Italy joogo oo aan isku xeel dhaarnaanay oo isku fiicannaanay oo reer Barma oo si fiican soo dhaweeyey oo transport ka bixiyey en xitaa fariso lacagaha uu aruurinayo dadka aan qaar asxaabtiida ah lacagaha ugu soo qaadaya dhalinyaro waxaa jirto oo lacag isu soo aruurisay boqol iyo labo boqol isu soo aruurisay oo aan maaragtay waddanka Denmark aan ku imaanay okay fariso en waxaan intaas oo dhan waxaan ku beeninaa in aan ilaahay subxaana qadar ka cabsanayo oo aan fariso lacagan aan ka qaadanin waana faa'iido nolobtii noloshiina ku horaa n waxaan rabaa hal walxaato inaad ogaatiin hal walxaato soomaaliyey inaad ogaatiin waay n aniga haddaa faa'iido leen ka gada lahaa subxaana allah aniga haddaa faa'iido leen ka gada lahaa ma intaasoo juhdiyaan ku bixi lahaa ma ilaa heer waxaan soo gaari lahaa aana soo gaari lahaa inaa cisbitaalka ay motion ka gashay kuraasteeda aan ku jiifto oo ayada aan hoos jiifto oo aan caawiyo oo aan gedgediyo oo kuraasta aan la jiifto wax macquula loo baahan yahay inay ka hadasho lacago in qaata leer laga gartay dad badan aa markaatiya waxaan u mahadcelinaa bashka bashka diinka yarka igu qoranta u mahadcelinaa oo waddankan Jarmalka igusoo dhaweeyey waxaan u mahadcelinaa axmed baadhe wiili la yidhaahdo oo yar oo maasha allah isoo dhaweeyey kheer allah siiyo yani macquul ma noqon karto in aan aniga faa'iido leen ka gato leenka haddaa ka gato dhalinyarada talaanay joogto waa la yaqaana run ahaantii leenka way kala gataan markay kala gataan xitaa waqti juhdu ma siiyaan laakiin aniga faa'iido noloshaydii iyo waxaa u horay iyo juhdii soomaalinimo iyo wax walbaba anigoo fiirinayo bili aadanimo insaannimo soomaalinimo bili aadanimo wax walba na fiirinayo calankaa soomaalida anaa idanqay calankaa soomaalia iga badan aan faa'iido wax ugu qabtay faa'iido waxaa islahaa waa gabar soomaaliya ciidanka xooga qaranka ciidanka soomaaliyeed madaxooda wax ugu qabtay gabadhaas ani calankaas ciidanka walaal dadkayga ee difaaciisa camal ayaa maaratay waa maaratay wax ugu qabtay maanta inay dhahdo lacago igu qaatay waxaan ku beeninaa wallaahi waygu bilaa awtallahi aan ku dhahay waa dhaartay soomaalida ani waa ogaha way aaminsanyihiin way aaminsanyihin wayna aaminsanaan doonaan waxaa xamaasadii aadi u badan tahay waxaan ahay saadaq qabyaaladiid qabyaalada necbahay saadaq samafale wixii igu dhacay soomaali uma joojina aniga qof walba walaala maarta waan caawinaa waxaan rabaa taariikhdeeda wax ina iga sheego waxaan ahay samafale aniga samafale soomaaliyeed lama aqaanin laakiin hadda soomaalida bartay waxaa dadka markaatiya dhalinyarada aan garabtay maanta oo aan talyaani samafale aan u ahaa oo soomaalinimo iyo bil aadam a u caawinaya adduunku meel walba waa la yaqaanaa way joogaa maanta adduunku meel walba way joogaan waa la yaqaanaa okay n walaashay faa'iido waa xanuunsan tahay qof dhibanaa tahay farinta adaa ku gaarsiinayaa walaashay macaanay ilaah ha ku caafiyo ka toobadkeen beenta aada sheegtay kelmad hal xabo been adaa sheegtay ilaahay baa kuu ciqaabaayo maalinta ani adan iska dambeysay waxaan kuma habaaraay qaladkuma geli soomaalinimo u dhiman aan ku dhaha adaa xasuusatid soomaalinimaan kaaga tagaa wax walba adiga aragtan ma samayn karin mana samayn doona okay walaashay faa'iido waa inay ka toobadkeen daa beentaas ay sheegtay waxaa jiro faa'iido hooyadeed a itaqaana aniga adeerkeeda a yaqaano abtigeeda a yaqaano walaalkeeda a yaqaano maanta walaalkeeda a yaqaano hadduu xaqasoo daahiri doono waa wala yaqaanaa waxaan ka codsan doonaa hooyo xaawaluul oo aniga idambisay oo aan maanta dhibkaan u maray soomaalinima aan u maray hooyo xaawaluul waxaan ka codsan doonaa hooyo waxaan ku dhihi doonaa gabadhaada wixii social media ka sheegtay ee beenta ii sheegtay ee dhibaatada ee ii geysatay waxaan dhihi doonaa hooyo kasoo raaligelin kasoo bixiya gabadha gabadhaada waaye adaa markaati ka ahayd inaa hal shay lacag aan kaa qaadin $1,000 oo ani adeeg kusoo gartay ee isiisay $1,000 iyo markii aan ani ayda kala tegayn lacag aan u hayay €540 waxaan ahayn ani faa'iido kama qabay subxaana allah waxa aan faa'iido kama qabay okay faa'iido okay waxaan u gudbaa marka arrimaha waxaan u gudbi doonaa maaragtay walaashay faa'iido iga codsatay walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan walaashay ani waa ogtahay ayadana way is ogtahay dad badan way ogyihiin walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan iga codsatay waxyaabaha badan ee iga codsatay waxaa kamid ahaa shaqsiya ahaan aniga ahaanteeda oo ayada aniga iga codsatay oo aan u awoodi waayo jiraan haddii oo maaragtay runta laga hadlo
qof walba oo soomaaliyeed wuu ogaha wuu fahmi karaa waxa ana iga codsatay faa'iida. Faa'iida waxay iga codsatay in aan isii caawiyo oo aan isii joogo oo aan sii xanaaneeyo. Subxaanallah, waxaa dhacday inaan u awoodi waayo faa'iido. Walaalkaa maanta intana kuusoo qabtay, noloshiisa kuusoo horay, waxbarashiisa kuusoo horay, ya wax walba uu ku geliyay, juhdi ku geliyay. Maanta hadduu hal lahaato aad ka codsatid oo aad u awoodi weysid, dhibkeeda leedahay. Faa'iido waxay iga codsatay in aan maaragtay sii caawiyo oo aan sii joogo, mana awoodeen. Faa'iido aniga waxaa ugu baxay aan garabka un qabtay dad Ilaahay subxaana qaadir iyo xoolbaba. Alxamdulilah, maanta waa arkay. Wallaahi inaan been sheegaynin. Farxad ayaan la ilmeeyey. Wallaahi billaahi talaa, farxad ayaan la ilmeeyey. Waxay tahay maalintii faa'iido ogolaashada la helay, fiisada la helay, iyo mar walba markay ka dambeyso, markay natiijo fiican helo, farxad ayaan la ilmeeyey jiray. Faa'iido way ogtahay inaan farxad la ilmeeyey jiray. Waxaan Ilaahay dartiis aan u sameeyey oo Ilaahay ila ogyahay wax igaga halaabaya madaxaniga iyo Soomaali ma jecel. Soomaali adduunka meel walba ka joogaan way isku yimid, ani waa jeclahay. Faa'iido way naqaweysay inaan maaragtay aniga walba weliba xitaa ma taqaana oo aan hadal toos aan dhihi karin ayaa maaragtay u dan sheegtay. Waxaan dhaha walaalay macaane, mustaqbal ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay nolol. Waxaan ahay aabe laba caruur leh, familahay ana ahay. Xitaa waan u sheegay, waxaan dhahay caruurtiida iyo familkayga ayaa wax igaaga baahan. Anigoo codsi iga tahay walaalay macaane, ma sii wadi kari caawitaankaaga, iga raali noqo baliis. Way fahm weysay. Waxaa wax walba la ogi tahay. Faa'iido ay u soo dhawaanaysa mar walba ay tahay naxariistayda. Alxamdulilah, maanta waa qof bini'aadan ah, nafla waaye bini'aadan ah. Way i heli kartaa, way i jeclaa kartaa. Laakiin maxay tahay waxa u socdo? Waa soomaalinimo iyo bil'aadanimo iyo naxariis aan siinayo. Naxariista qof walba laguma beeren adduunka joogto. Adduunka naxariista qof walba joogto laguma beeren. Boqolka qofood waxaa laga yaabaa hal qofood ama laba qofood inuu naxariis badan yahay. Faa'iido intaa kuu naxariistay oo aan maaragtay xooggeyga ku siiyey, juhdigii ku siiyey, oo aan soomaalinimadeeda ku cadeeyey, oo aan jeclaa aweyd qabyaaladeeda necbaa faa'iido. Ya faa'iido waxay iga codsatay in aan sii caawiyo oo aan waddankan Jarmalka aan degnaado. Waa u sheegay faa'iido aan sharci aan leeyahay. Italiya deganaa 10 sano ayuu joogaa, ma u baahna aan Jarmal aan iska dhiibo. Jarmalka inaan qaxooti ka dalbado no, ma u baahni. Italiya deganahay. Italiya aniga ma taqaanaa, hal sano aan noloshayda ku beeray oo aan noloshayda kusoo baabi'iyey, ama aan dirbi seexdo ama nolol xum aan ku noolaado, xooggeyga maalaya iyo aqligeyga kartideeda baalaya iyo wadnimada iyo daacadnimada baa aniga amaarat amaalaya faa'iido. Dokumenti Italiyaan aan leeyahay, muu baahna sharci wax kale uma baahna aniga. Jarmalka mar hore imaan lahaa aan iska dhiibi lahaa. Waxaa og asxaabtii dhammaan adduunka meel walba ku jooganaa, ma u baahnayn aan Jarmalka. Dantaada iyo wax walbaba maaragtay adiga i bartay in aan Jarmalka ana aan imaado. Waxaan kaa codsaday walaalay macaane, waxaan kaa codsaday in aan maaragtay inaan sii wadi karin mataqaana caawitaankaaga aan maaragtay aan kaa codsaday. Okay, waxaa kaloo jiro Ilaahay baa idaacana wax walba ogtahay. Faa'iido waa qof waxay ahayd oo dhibana ah barada bulshada ee maaragtay caanka ahayd, waxayna ku caan baxday hal i caawiyo ku caan baxday. Waa ogtay qof walba Soomaaliya cid wax ka saaran taabeeraada ma jirto. Waxaa dhacday faa'iido markii Jarmalka imaaday ee xaaladeeda iskuu toostay oo aan dhib walba wax walba u maray, in la murugooto dhibaatada haysata walaalaheed la dhashay. Walaalaheed raangarda hadalka waa lagu dheereeyey, muhiimadda hadalada aad rabtiin waan soo gabagabeynaa insha allahu taala ilaahay. Soomaali marka iskama sheegto waxbaa jiro og. Okay, waxaan ku horumari doonaa arrinta ah faa'iido i caawi aniga. Anigoo ku caawi lahaa, maxaan kugu caawiyaa? Caawitaan intaa ka badan ma awoodo aniga. Been ma sheegi karin. Runta Ilaahay baa og. Intaasoo qofood caawi waxa ay daawanayso 4,500 ay daawanayso oo Soomaalida ay daawanayaan.
wajigii ka dareema ka fahmay inaan been sheegay inkaa faa'iido waxa dhacday faa'iido waa ogtihiin waa gabar ku caanbaxday in la caawiyo baraha bulshada lacag loogu aruuriyo faa'iido waa dhibaato badan ahay jirtay faa'iido way u baahnaa jirtay in lacag loo aruuriyo dad badanaa lacag usoo aruuriyey oo aan a xasuusto oo aan si fiican u xasuusto wariyi jamaal saciid oo aan xasuusto dhalinyaradii isku bahooday ee ay kheyri gelisay maanta daa keen joogi lahaa dhalinyaraas inta koomba inta la qaato aan lacag soo aruurin dhihi lahaa dhalinyaraas waxaan qeybaan ka geli lahaa lacag soo aruurin lahaa aniga hadda aan joogi lahaa adduunka maraykanka hay-adaha dowladda soomaaliya siyaasiyiin waxaan u mahadcelinaa xildhibaanada yuusuf kabaale iyo xildhibaan la yihahda u mahadcelinaa waxaan u mahadcelinaa guddoomihii gobolkii hore hadallada way iska keenayaan dadkii caawiyey faa'iido lacag siiyey lacagta sii jiray u qiiroo jiray ee mar walba u jirtay dhibaato u jirtay maxay mar walba u jirtay ee dhibaato u jirtay way baahneed way dhibaneed faa'iido way dhibaneed laakiin dhibkeeda waxaa ku jiray barnaamijyo kale oo karsanaa ku jiray idinka laakiin ma ogadeen laakiin calankaa soomaaliya been kama sheegi karo calankaa soomaaliya been kama sheegi karo qof walbaba nin walbaba soomaaliyeed nin walbaba soomaaliyeed qof walbaba soomaaliya bil aadan ah hal dollar oo qalad oo been ah ugu maqaadin kari dad aniga ma u qaadin kari absolutely hal narla hadar la-aan ay udhici rabto calankaa soomaaliyeed okay faa'iido waxay u dhahday walaashay codsigii codsii badan ay soo jeedisatay laakiin aniga kama yeelin mana ka yeeli dooni mana qaadi dooni absolutely marnaba ma qaadi dooni insha allah haduu leeraado faa'iido waxay dhahday markaan keenay oo aan murugadeeda oo dhibaatadeeda iyo farxaddeeda aan la wadaagay oo farxad aan helay faa'iido waxay keentay barnaamijka lahi keenta aniga wa ii suurtageli waaye ani waa ii cuntami waaye waxay dhahday waxaan la dhibaatoonaa walaalahay la dhibaatoonaa walaalkeed xitaa way isdagaasho yihiin walaalkeed waxay dhahday walaalkay cabdiqadar wiilka caawi jiray subxaan allah oo xafaayadda iyo adduunka in walba ka qaadi jiray ka bedeli jiray adduunka dadka lasma ogo ya walaalkeed wuxuu rabay in mataqaanaa turkigo joogaa inuu mataqaanaa italiya doon loosoo raaco usoo raaco doon turkiga kasoo baxdaa jirto soomaalida muqhalisiinta way ogyihiin ama dad walba way ogyihiin turkiga joogo ama qof walba soomaalida ogyahay turkiga joogo waxaa jirta doon markab kasoo baxo oo talyaaniga imaado oo lacag lix kun iyo shan boqol lasa qaato walaalkeed ayadoo la dhiban oo la rafaadsan ayay haddana walaasheeda waxay ka dalbatay soomaaliya muqdisho waa la yaqaanaa firdowsa la dhahaa gariigay joogtaa ku xiran tahay gariigay ku xiran tahay wax walbona waa arki doontiin soomaaliyey wax walba waa arki doontiin calanka soomaaliya igu soo dayqa wadaninimadeedana wax walba ku sheega waayo hal qof oo soomaaliya oo bili aadan ah inaa ani been ka sheego aan been aan ugu qaado maaha absolutely ma jirto mana dhicayso mana dhici doonto waan caddayn doonaa waana caddaynaya aniga waa muhiim waa inaan caddayn okay walaashay dhibkii oo haystay iyo murugadii way fahmi weysay markaa darmalka keenay danteeda way gaartay danteeda way gaartay barnaamijyo aad adag iyo hadalo oo maaragtay oo adag iyo dabeecad xumo iyo barnaamijya ay dhahayso waa isdilaa aniga haddaad igu qaqaylisid iyo haddaad hadal igu soo celcelisid iyo warraali macali haddaad isdilaysa ilaahay subxaana qaadir ka cabso ilaahay ku daacanaa ilaahay ku daacanaa haddaad isdisho haddaad isdisho adoo ilaahay ku dilaa ergaasa igaaga xanaaqday intaasaan soo suursuurenay aa u naxariisanay oo ahayd qof dhiban hadal aan dhihi karo maanta ma jirto oo intaas laakiin maanta markay darma imaadanteeda awgaaray aan sameeyey way naqaweysay in aan faa'iido teeda aan u sameeyo waxay u dhahday faa'iido markii aan keenay waxay ii bilowday barnaamijka murugka lah inay rabto walaalaheed inay lacag meel ugu keentay in weyso cabdiqadar wuu ogyahay walaalkeed oo turkiga joogo oo rabo inuu mataqaanaa soo baxo ay soo wado oo maaragtay darmalka inta la imaado ku caawiyo ayay ahayd way naqaweysay ayadoo teeda haysato walaalkeed qadar oo la joogo ayaa waxaa kusoo dartay fiiso lagu soo siiyey muqdisho walaasheed way caawinaysaa camal lagu soo siiyey fiiso aad turkiga imaado walaasheed walaasheed isla markii waa baxday gerigii aaday marka waxaa aniga u dhahday walaala macaan waa dhibaataysanahay dhib ba ay haysto i caawi waxaan rabaa in aan mataqaanaa dadka soomaaliyeed aday ku aaminsan yihiin
waxaan rabaa lacag inaan aruurino. Waxaan dhahay lacaga aruurinayna maxaa waaye faa'iido lacagta aruurinayno? Waxaan ku dhahay waan ogahay, waa dareemi karaa inaad lacag u baahan tahay, laakiin waxaan ku yihi waa cusub nahay isbitaalka ku jirna, bal jawaabta aan helno. Waxaan u baahan nahay sababu wiji aan lacag ku aruurinayna ii sheega, aan u dhahay aniga ay gedmayso oo aniga u aruurin doono sababta ii sheega. Aan ku dhahay lacag aan u aruurinayo faa'iido. Waxay dhahday waxaana isbitaalka waa cusub nahay, dowladda Jarmalka rejistareeda kuma jiri, waxaa u baahan nahay dhakhaatiirta waxay ii dhahday inaan lacag u baahan tahay, inaan lacag u baahan tahay ii sheegeen. Ana dhakhaatiirta waa la joogaa maanta, mas-uula ka ahay. Waxaan ku yihi dhakhaatiirta lacag ma ubaahno, haddii lacag u baahan yahin dhakhaatiirta waan ka warsugi doonaa warka cadi noo imaanaya, warka cad anoo imaan doono ama aragtay aan ka warsugno dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta aan ka warsugno qaxootimaa lagu qaabilaa, dadkan Jarmalaa la yidhaahdaa ayagaa ku qaabilaayeen, bal aan sugno. Mar walba ay usoo celcelisay, markii dambe walaashay waxay sameysay inay sileef igu dhahdo waa ogtahay saadaqow cabdiqadara, waxaan ugu tegay waddanka Turkiga. Cabdiqadar ayaa waddanka Turkiga ugu soo tegay, walaashay Griiga joogto, maanta lacagma hayay. Waxaan u baahanahay inaa ummadda Soomaaliyeed oo aad ii gashid way ku aaminsan yihiin, nin Soomaaliyaata maanta wadaniya wanaaggaaga ay barteen, qof oo maanta social media laga yaqaan qatay, bal wax ii samee. Waxaan ku dhahay bal walaalay waxay rasu anigoo isla markii hal jawaab aan sii karin, ayadoo jawaab igu sugayso waxaan ku yiri maya dhaha maya mid qabataan ku yiri aniga walaalay macaane social media dad badanaa kugu xirnaa ku yiri maya. Waxaan ku yiri dad waxaa taqaanaa oo asxaab fanaaniin ah, dad waxaa taqaanaa ma taqaanaa siyaasiina, dad waxaa taqaanaa maarag social media caanka ah, dadkaas si toosaasatay barnaamijkaaga uu dan sheego ayaga lacag ha kuu soo aruuriyaan, walaalahaas sidaas ugu diro. Walaasha Griiga joogta way soo dhowdahay, ayada saas lacagta ha lagugu soo diro. Ana waxaan ku yidhi dad Soomaali inaan hortago ma dhihi doonaan, ku yidhi lacagaa u baahanahay, xitaa haddii aan aniga aan lacag ay jirto aan u baahanahay faa'iido, ana lacag kuma weydiisteen lacagtii oo aniga maru lacagkaa soo qaadi lahaa, makaa soo qaadi lacag Soomaalim ilaa dadsidaa kugu keenay waa ogtahay. Ya wax walbaba waa ogtahay faa'iido. Maanta Soomaaliya wax walba waa dareemi kartay maanta waxay tahay. Waxaan u awoodi waayey codsigii faa'iido, waxaa u awoodi waayey codsigii faa'iido ee iga codsatay inaan dhaho jawaabtida waxaan siiyey mayaanahay faa'iido maya, lagama yaaban dhahaa ina aan aniga dad Soomaaliyeed beena u sheego, dad Soomaali inaan been u sheego lagama yaaban ku dhahay. Walaalka iyo walaasha Ilaahay dadka asxaabtaada ay u maqan yihiin, hadaadatid booska aad sheegaysid boosan gadana iyo waxyaabahaas iyo qawaac dhigaysa booska gado hadaadatid, laakiin aniga lacag ma aruurinayo. Okay, arrinta oo maaragtay waxaa u gudbi doonaa Soomaalida, waxaa u malaynaa iisoo qoraxaa si aad u ogaatin xogtaas. Waxaa waaye hadalka xabaada boorsiinayan maaragtay ka raali naqaa, anigu awoodi waaye Soomaaliga u jirto inaan social media soo fadhiisto oo aan dhaho faa'iido wadani ayaa lacag u baahanay hal aruuriyo, oo isbitaal caafimaadkeeda u baahan tahay ee hal aruuriyo, waan awoodi waaye. Waa igna dhici weysay faa'iido markii dambeyso xumaane ii fidinaysay marka dambeyso, marka u dulsheegtay oo danaheeda ee naqatay. Okay, waxaa jirto barnaamij kale ah, waxaan u bixiyey afkan furanaa. Qofkii fahmi karo ayaa fahmay afkan furanaa barnaamij ay faa'iido ii keentay. Man afkan furanaa, markaas waxaan afkan furanaa maxaa ka wadaan ku dhahay faa'iido, afkan furanaa maxaa ka wadaa? Okay, waxay idhaahday waddankan Jarmalka waa markii ugu dambeysay aan isku dhici doono waay, markii ugu dambeysay aan isku dhici doono waay faa'iido. Waxay dhahday afkan furanaa, waxaan wax ka sheegaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan wax ka sheegaa. Horta waxaa dhacday baaritaankii bishii la waday waxaa kasoo baxay, xitaa raajitada oo mataqaanaa ay Turkiga iyo Kenya iyo wax walba kusoo martay
boorsadeeda ku wadatay, raajitadaa dhakhaatiirta laga qaaday, way soo baareen, scan iyo wax walbaba caafimaad dara la marsiiyey. Waxaa laga helay infection, laga helay iyo bacteria laga helay. Infection-ka bacteria laga dhaqay, wax walba laga nadiifiyey. Markii dambe waxaa la yidhi faa-iido waxna lagaama qaban karo, waxna lagaama qaban karo faa-iido, wax lagaama qaban karo inaad istaagtid, ilaahay ilaahay ha caafiyo, wax lagaama qaban karo. Waa naxay muhiimadda aan waddanka aan u keenay waxay ahayd gabadhaas inay isbeddel uun ay hesho, ee mar ay lugaheeda ku istaagi doonto aan rajaynayo inay istaagto. Waxaa la yidhi waxna lagaama qaban karo, waxna lagaama qaban karo. Markii wax lagaa qaban karo, waa naxay, waa murugoonay. Maalintii kadib, maalintii kadib ee waxay ii keentay barnaamijka afkaan furana aniga, waxaan ahaa walaali maxaa afka furanaysaa, maxaa kuu dhacay, qadartan waa kuu dhacday, ilaah kuu waxeeyey, boqolaalka fudud kaalii taajiraa maanta, nolol aan heli karin, wax walbaba aan maanta awoodin, maxaa afka ku furanaysaa, maxaase ka haleysan. Walaali macaanay, waa dhiban tahay, ya waa dhiban tahay inuu ilaahay ku dhibka ku yareeyo. Waxaan ku yidhi talooyinkiiga aan siinayo waxay social mediaan ka bax, social mediaan ka bax, adiga taadu ku haysataa dhibkan iyo waxyaabahan jooji. Waxay dhahday mucaarad isku bedelaa, mucaarad aan isku bedelaa. Waxaan ku yidhi mucaarad isku bedelaa, maxaan ka wadaa? Waxay igu dhahday in aniga wax liiga qaba waayo waxaa mas-uuliyadeeda leh dowladda Soomaaliya, waxaa mas-uuliyadeeda leh dowladda Soomaaliya. Aan waxaa rabaa inaan ku eedeeyo, ku dhaleeceeyo. War waxaan ku yidhi ilaahay subxaana qaadir ayaa ku, ilaahay subxaana qaadir ayaa maaragtay kuu qoray inaa wax lagaa qaban karin. Ilaahay subxaana qaadir ayaa intaa kusoo dhameystay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed maanta wixii kuu qabteen qof loo qabta adduunka kuma noolo. Dowladda Soomaaliya, dowladdii hore ee maaragtay Xasan Sheekh wax weyna kuu qabatay. Dowladda hadda Farmaajo waxay kuu qabatay, wax badanay kuu qabatay. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxbay kuu qabteen, xildhibaanada Soomaaliya waxbay kuu qabteen. Maanta qof wax walba adiga aa u baahneed waa heshay faa-iido. Ummadda Soomaaliya wixii jira in loo sheego muhiimadda ay tahay loo baahan yahay. Aniga ma u baahna inaad dad ugu dirtid, aniga qofla lagu diro ma u baahna. Aniga shaqadeedu waxay ahayd ilaahay dartiis iyo Soomaaliya inaan kugu caawiyo, iyo dhalinyarnimo aniga ilaahay dartiis iyo Soomaaliya dhalinyaro inaan kugu caawiyo. Faa-iido waxay u dhahday waxaan rabaa inaan afka furto, afkaan rabaa inaan furto oo dowladda Soomaaliya aan dhaleeceeyo. Mayaadaha calankaas waxaan ku yidhi, calankaas waxaan ku yidhi waa dowladda Soomaaliya, calankaas dowladda Soomaaliya matala. Anina calankaasaa matala. Ani maahi qof mucaarada, maahi qof, maahi aniga muxaafid, maahi waxyaabahan soomaalidan facebook iskala wareegays iyo waxyaabahaas aniga ha ii keenin. Ani waxaan dhahay wax aad samayn karta haba yaraatay ma jirtaan ku yidhi. Subxaanallah, arrintan ii sheegi doono bal fiirsaya, dhegaysta Soomaaliyay, bal dhegaysta. Wax jiro waay, wax jiro waay, wax jiro waay, waxaan sheegi doono bal dhegaysta. Faa-iido waxay igu dhahday anay ma ogeynin dadka Soomaaliyeed iyo asxaabteed intu ku xidhan waxay igu sheekay jirtay inaa ani aan jeclahay, in aan aniga subxaanallah bal fiirsaya sumaday ma aamini doontid, ilaahay baan igu dhaariyey, ma aamini doontid. Dhagarta igu bilowday ay qabtay aniga ma ogeyn dacada iska ahaa. Luuqluuqna waygaaga oy jirtay, waxay dhihi jirtay way caalo jilaa jirtay abooga ku jeclah. Adduunka qof walba og, xitaa cadeymo badan ahaayaa ma fahamtay, laakiin ma rabi inaan soo bandhigo, mana soo bandhigi doone. Waxaa og Faadum Ismaana og, waxaa og Saahila og, walaalkeed la dhashaa og aniga, ma fahamtay. Subxaanallah, bal wixii u dhaqata bal fiiriya iskaxda, waa ka aqal badanaa wax walba og aniga, laakiin u naxariisan jiray. Codsigeedii waa yeeli waay aniga runtii. Okay, subxaanallah, bal wixii igu dhaqantay aniga Soomaali dhan way isku sameeyihiin, Soomaali way isku sameeyihin runtaa fiican. Waxay igu dhaqantay ee igu dhaqantay dadka waxay u sheekeynaysaa, dadka waxay u sheekeynaysaa saada jaceyl oo ii imaado oo ii qabay
oo ma aragtay aniga igu imaaday uu jecel yahay saadaq. Saadaq wax walba jecel uu qabtay barnaamijka ay ii keentay. Markii dambe oo aan ku kala tegi doono waxay dhahday waa ogahay inaad i jeceshahay. Yaa, waan ogahay inaad i jeceshahay. Laakiin aniga kuma rabin. Soomaali ma aamini kartiin halkaas. Waa markay rabtay inaad afka furana oo markii ugu dambeysa waa. War adiga afka furo adiga ku taala. Hadda afka furto aan afka ka taba furanaday. Ma suurta, ma dhici doonto inaan aniga Soomaali ilaahay, waxa aniga ilaahay dartiis. Waxa aniga ilaahay dartiis. Bila aadnimo, Soomaalimo, dhalinyarnimo, hooyo Soomaali oo laba caruur wadataa tahay. Oo dhibban. Laba caruur wadataa hadashay. Ya? Laba caruur hadashay. Dhibban. Intaasaan kugu gurmadaan ku dhahay. Ma waxaa rabtaa in aan iga dhaadhicisid. Ya? Saadiq wuu i jeclaa. Jeceylo wax igu qabtay. Soomaaliya inta dadka ay wax u sheegtay hadalkaas, hadalkayga dhegaysta, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Wiilka, maskaxdiina ka dhegaysiiya. Barnaamijka waxay keentay ee dhahayso Saadiq wuu i jecel yahay. Saadiq jeceylo maaragtay meeshaan oo maaragtay maaragtay ugu keenay. Daday ka dhaadhicisay. Meelaha qaarkood ay ka dhahaysay. Aniga waxaan ku dhahday waan hayaa waan i tusi doonaa. Screenshot aan ka hayaa iyo waxyaaba badan ay udhaqantay u dhahday. Waxay u dhahday Saadiq waa i jecleyd, waa i jeceshahay. Waana ku dhacay ma ku rabi haddana. Waxaan ku dhahay ma dadka Soomaaliyeed maya rabtaa inaad ka gedid Saadiq jeceylo uu keenay iyo ma aragtay aniga asaga isfahanay. Ma dhicisaan ku yidhi Soomaali baan kuu keenay, bili aadni baan kuu keenay, wax walba oo aniga aan ahay naxariista Ilaahay igu beerta oo aniga kugu abuuray ayaan kugu keenay. Mana dhici doonto dowlad Soomaaliyeed inaad magaca dowlad Soomaaliyeed inaad wax ka sheegtid. Dadka ay dowladda ay ka dhalabaysay waa adiga oo kale fayida. Ilaahay subxaana qaadir u toobad keen. Iskuna day inaad inta toobad keentid taaligelin aad bixisid. Toobad ilaahay way furanta markaas ayaa maarag aan ku cafi doonaa. Hadda cafis ayaa tahay. Laakiin hal eray oo shay ah oo aniga ah aan ku dhihin amba aana ay ii qalmi hadda iga qaadatay hadda ii sheegtid ala dhib qabaaya. Adiga ilaahay ayaa maarag aan kugu deynaa. Waxay u dhahday faa'iido, waxay dhahday Saadiq taa noqda xamaasada iga badatay maaragtay aniga dhan si kale ahay. Okay. Faa'iido way dhici weysay. Dad badan way gadmi waayeen sheekada ay wadatay. Way badalatay sheekada markaas. Waxay dhahday afkan furanaa. Afka furan ma kartay u dhahday. Waxaan dhahday afka furatid oo aad dhahdid Saadiq Soomaalimo iguma keenine jecel uu qabo oo igu keenay. Amba iguurso aniga waa ku guursaday. Mustaqbalkayga iyo nolosheyda iyo carruurteyda. Yaa umadan. Ya umada caruurtii aniga war waxa aniga 2 November ilaa up to now noloshiyan ku istaajiyay faa'iid aniga waxaan ugu istaajiyay Soomaalimo iyo calanka Soomaalida aan maarta aan ugu istaajiyay aan ugu istaagay maanta alxamdulillah wiil dhalinyaro ahay oo waxna aan ka maqneyn oo xaqiisa daacadnimadiisa maxuu mar walba ku meelmaraayo. Waa dhici weysay in aan faa'iido ee iga ogolaato ay aan faa'iido aan ka ogolaado in ay aan yacni oo aan arag qabitaan ah oo aan nolosha waa ii suurtagali weysay. Markaas waxay u dhahday kulantaba garaadkeeda ayaa xumaaday waa ogahaanay faa'iido walaashay. Garaadkeeda adigoo dhibban ayaa dhib badan tahay. Ummadda inta ku taqaano way ku taqaano way kusoo baratay. Qofka aad baratid dib ugu malaabanaysa waa ku ognaan aniga ogaan. Maantana anigaa si xun ii gashay. Okay. Faa'iido markay dhahday afka furo afka furo markay dhahday afkan furana anaa dhahay afka furo ma kartid. Afka furo ma furo kartid markaa dhahay. Waxay ii keentay barnaamij ah in ay mataqaanaa ay dhahayso
مخلصه اهيد لعك سديد كن اي قاضتي ولعك سديد كن واي قرش كبح واي لح كن قرش كبح اي لو كنا قدر ستي لعك اي قاضتي لعك ورع لعك عم قال سبحان الله سديد كن عن كان قاتنا لعك يرتع لهم مع الدون كنا لقوقي هاي الدون كن اي لقوقي هاي لعك انا كام قاضي فإذا ماش كتر تو كام كات كتر تو شعب الصومالي أنا ويا قانان أو ماش أي ذي فايدة أي كتر تو واي صبر تبالي كي وحوى البابا أو الصومالي ما أي كتر تو أنا بينكم مشي كي وحنا جينا إلى مرة ربع متقانا أد أوغاتان أو أد أوغاتان أد هاي فايزو أفكار فرنا أفكار فرنا مكتر فايزو على دبات سلمان تدبنا تصبح سو إله سبحان قادر وإله بري وعيابها أود ضدك سناب شات كا سناب شات كا ضدك كارو صعدو وادري مك تسو مال سناب شات كارو صعدو وعيابها كسميني سيد إله بري وعيابها أسميت كتب بتكين بنت أي أبورت كتب بتكين أنا أفك فرماي ضدك سو ماليد أو كسو دقري أو بنت كسو دادي عي أو كمسو تري مخلص كدك مرة قنا أنا مخلص حق صوما حق أي يهيلنا عليه إذا علمني أي يهيلنا صو تفهمتي وحول بنو حيت هاي وإن أتوقعها مهمة دو حيت هاي وحول بنو حيت هاي مهمة دو حيت هاي إن أشياء صوما لنا أنا ما أعرفه متقنا عن صوت المرأة يوم أباهنا هاي كو فإذا شخصي عاوز عقد البطيء، إن أنا ما أردت سيء عاويو، أردت إن أنا نور على وذاقه، وأفهم وينك، وأقف أدو لي بدن، أقف، تعال نغلو حر، ضد الصومالي إن أنا قيام كريم، ضد الصوماليات إن أنا قيام كريم، وأن ولا له oo Greek ee Turkiga kala jooga Soomaaliya waa duntiin waa duntiin waxa laga yaabaa haddii inay joog inay daawanaan laga yaabaa dad Greek joogo ama dad Turkiga joogo inay daawanaan jira walaalkay Turkiga jooga Greek nimada joogo lacag aan uma aruurikay Soomaalina been uma sheekay lacag uma aruurikay Soomaalina been uma sheekay wiil Soomaal nisqof Soomaaliyeed oo aan dhaho maanta laga ma yaabaa lacag aruuri إن أنا لعجب أروريو مجدتو أوكي فإذا أنا حاولها لبنى وها فإذا شرق إذا لبنى وحا نقضي لبنى أو بالإبر مارك كجري مال أو حراء أو كاما مال حراء كاما كجري أو أنقع تصنعي أو عندها وضن كأنا قحوتي كمن ربي قحوتي من ربي مباني marka faa'iido soo gelinayay aniga xuduudkan uu qabtay booliska aan qabtay waa soo galay waan soo diiwaan gelinayay ayda faa'iido booliska ayaa meesha oo wuxuuna keenay booliska ayaa wuxuuna keenay ee maaratay xirada qaxootiga ee motion ku taal qof walba taqaano waxa la yiraahdaa in calama badne faa'iido markii ay keentay barnaamijka ah lacag ay aruuri taas aan ku khilaafnay taas aan ku khilaafnay kadibna way naqabaysay in aan ma taqaanaa aniga ee ii suurtagal iyo barnaamijka dowladda la leeyahay markaas waxaan ku yiri maayaan kurahay dowladda Jarmalka aniga kama codsan qaxooti faa'iido qaxooti ku codsatay sharciga waxa uu sheegi doono warqadaha sahay aniga oo aan qaxootirmada ku diidaa warqad aan qaxootirmada ku diidaa waa dadkii qanaay qaano magacan meesha dadkii qaano warqad aan qaxootirmada ku diidaa wadanka Jarmalka oo aan dhahayo waa mahadsan tihiin sharci aan Yurubiyaan haysta oo Talyaani ah muu baahnaan qaxooti qof karo buu akhri karaa Soomaaliya kow waa mid taas waa markay ii soo weeyso inaad faa'iido u soo meel lacago aruriyo ee iga hormaado ee dhahdo
dowladda soomaaliya adala ceyn inaa barnaamij ay keento oo aan ka diiday waan fahmi waaye waan ka tegay dhibka taasoo ku bilaabay waan ogahay fa-iishadadaa been usoo sheegaya dhahay afka furan dowladda soomaaliya adala ceyn dadkaas haddee been kuu sheegeen dowladda shalay oo wax walba kuusoo qabatay oo noloshaada soo badbaadisay war dowladda magaca dowladeed waxaa waaye waa wax muhiima waay yaynay kaa hoos bixin mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo waxyaaba yay kaa hoos bixin yaynay kaa hoos bixin yana ogaada soomaaliya wax walba ogaada okay warqadan sawirkaasaa ku dhigan sawirkayga ku dhigan waa warqada aniga bil iyo bar aan maxkamad iyo dacwad aan sameynayo waa soomaaliya warqadaas wax cadeen lama hayo iyo cadde cadeen la-aanaa jirto iyo waxyaabahaas ay ahayd ma fahamteen taas waxay ahayd qaxooti aan ma rabin sababta ma rabin ayadaa qaxooti ahayd qoftaas sharci yurubi aan xisaabtalayaan aniga alxamdulilah dadaal dheer aan sameeyey alxamdulilah way ugu filanta aniga inta aan dhib soo maray iyo talaani aan deganahay waa deganahay baarma asxaab badanaa taqaana waxaa ahaa aniga gudoomiyaha dhallinyarada ee magaaladaas baarma ahay qof walba buu yaqaanaa soomaalida talyaaniga maanta ayaa caawiyaa samanfalo u ahay bini-aadanka xitaa bini-aadanka iska daay soomaaliya ajaanibta afghanistanka iyo maaragtay dadka dhanaa caawi jiray ma u baahnaa ani ma u baahna sharci darmalaha waxna igama soo gelin intaasaa sa weligii alay darmas kama dhiibin faaiido markii ay barnaamijka ii keentay ani waxaan ku dhahay darmalka qaxooti kuma codsan darmalka xitaa ogyahay warqada ay dhahayaan waa kana qaxooti isku dhiib laba isbuuc ee waxay ugu tugayaan qaxooti isku dhiib ani waxaan dhahayay maya waa maadsantihiin meel ay ugu hayeen kadib waxaa dhacday faa-iido inay hajabaad ii keento isoo wacdo waa bil ka hor hajabaad ay keentay oo ay dhahayso sideed kun ay qaadatay mukhalisaad tahay waxaan rabaa adigii isku badno is ilaalin waa yaabay subxaana allah dadkay u tagtay waxay kagadaysaa dadkay u tagtay way joogaan way yaqaanaan waxaan ka codsanaya inay runta ka hadlaan waxay dhahday sideed kun lacagoo iga qaatay mukhalisoo ahaa ma ahay mukhalis ana wadani soomaalida ahay sadaqa baaladiin waxyaabahay rabtaa markaa u sameyn waaye ee dad kale ay kasoo qaadanaysay dadka kale rufyaaninta neceb inay waddankeena hagaago waa la yaqaanaa ma dhahayo aniga saansaa ma dhahayo waddankeena dadkii ee nabad ay ka dhalowaysay waa la yaqaanaa calankaa soomaaliya ani inaan qiyaamo macquul maaha wadani maxaa waa aniga dowlad soomaaliya inaa adeeco dowlad soomaaliya waa dowladdeedaan waa jeclahay mucaarad ma ahay aniga mana noqon doona mucaarad qabiilna ma aragtay dowlad walbaba imaado qabiil kuma taageeraayo magaciisa sadaqa baaladiida lahaa madaxdii shalay tagtay intaa garaadsanaya madax walbo imaanaysa ani madaxdeyda ahayd waa jeclaa tanna ma aragtay waa madaxdeyda waxaa reer yeelay aniga mawqif aan leeyahay ciddan doon aan soo jeedo waxaan doon ahaada aniga waa inaa dhaleeca waa inaa aada dowladdeeda a aysnaadaa aan calankaa soomaalida aan difaacaanay faa-iido way suurtageli weysay inaa waxay rabta aan u sameeyo marka aan waxay rabta aan u sameeyo ee weysay ayaa waxyaabo badan igu dhaqantay waddankan darmarka waxaan joogaa laba bil kuwaadaa joogaa bil iyo bar dhibana ahaa dadka soomaaliyeed waxaan isdhahayay ceebteeda banaanka keeni waa qof dhibana ahay ceebteeda banaanka keenin ceebteeda aan qarinayo warqadaas aa u jeedaan qof walbaa yaqaano 24 bisha waddanka darmalka dowladda marka aan ka diiday qaxootinimadii aan ka diiday ay ogaatay waddanka darmalka waxay dhahda waddanka iskaaga bax waddanka iskaaga bax waayo waxaan ku dhahay waxay ugu xujeeyeen in aan tigid soo goosto waa kana ajansiyada oo kale ujeedaan warqadaha mugila cadeenta waa kana tigidkaas
waxa dhacday faa'iido inay soo wacday ilaahay muqallis ah tahay barnaamij uga wadato anigoo jarmalka oo dhahay qaxooti dalbo may dhahayaan aa barnaamij markay ii dhahday faa'iido muqallis ah sideed kun ay qaadat markay dhahday waaga ugu bari waa murugooda waa rafaaday dad yaroo kooban oo walaalahay ah oo ka mid yahay cabdiraxmaan saahil ama saahil maxamed ayaa ila murugooda walaalkeed mar walba uu maaragtay dhiirgeli jiray gabar waxaa jirta soomaaliyeed oo walaashay ah oo xushmad sharaf u ahaa oo mar walba dhibka ila qaybsan jirtay intaa meesha xerada meesha aan ku jiray xeradaanta lagu soo bedelaa waxaa la keenay meel dadka nolosha ka dhacdo ah in lagu soo xalay noqotay waxaa dhibka ila dareemay ila qaybsaday walaashay amal baalo waa maadsantaha walaashay waxaa dhibka ila qaybsaday gabdho badan ama wiilal badan oo aan u sheegtay mar walba dhihi jiray ii soo duceeya walaalayaal macaan waa ila murugateen ducadiin ilaahay wabi aqbale ma soo koobi karo waa mahadsantiin dhammaantiiniba waxaa dhacday faa'iido inay igu dhahdo isku badnaa xabsiyaa gelaysaa xabsiyaa gelaysaa waxaan ku yidhi aniga wax walbaba sharciga u aqaanaan ku yidhi waddankaan yurub 10 sanaa jooga aan ku yidhi sharcigana ma aragtay adiga wax walba igu muxinaysid subxaan allah bal waxay ku dhaqantay bal ku fikirtay bal fiiriya 4 maalin kadib nimana ay imaadeen oo sukuurid iyo bolis kuu jiraan nimankii sukuuridka xoog anoo jiifa xoog waa xasuusta subax ahayd 11 saa subaxnimo xoog aa lagaa kiciyey 11 saa subaxnimo a xoog lagaa kiciyey sukuuridkii ayagoo maaragtay oo idirdilaayo ayagoo ihiriirgaabinaya oo idilayaan waa yaa maxaa dhacay war maxaa dhacay dhihi maayo may la hadli karaan luwadda ma aqaane waa lii wada waa lii waxaa lii geeyey meelaa liigu soo xiray 10 saacadoodaa meel ku jira aniga 10 saacadood oo aan meesha aan ku jiray salaa istiqaadaas ku dukaday ilaahay baa tana saartay hadaladeedaan diyaarsaday su-aalaa lii weydiiyey su-aalo oo aan tuhmi karo inay faa'iido ee ugu maleegtay ayaa ma aragtay lii weydiiyey su-aalihaa ka jawaabay isla markii waxaa la yidhi waa maadsantaa iska bax meesheedi xeradaa lagu soo celiyey xeradaa laga waday waxaa lii geeyey meel isbaanshfood lahaa isbaanshfoodda markaan tegay dad soomaaliyada jooga ogyihiin xeradaas waa soo mar aniga waa xero kaama waaye oo la yaqaano xeradii meel dhulka hoosteeda dadka qaxootiga lagu soo dhaweeyo qaabil waa sar waa dabaqo sare waayo dadka degaan looga dhigo qaxootiga dadka qaxootiga dalbada ayaa lagu caawiyaa meelna waa meel dhulka hoostiisa oo xabsi aa jirta oo xero laga dhiga waayo had xabo beena ma sheega aniga soomaalida waxay social media la wareegeysa iyo waxyaabahaas iyo uu xeryaan saadiq iyo ani ma xirni laakiin dhibaa la kulmay mucjisaan la kulmay faa'iido meeshaa la geeyey markay meesha la geeyey qolada qaxootiga ay waceen waxay dhaheen walaalo macaano osfisab waxay dhaheen osfis waxaa lahaa jidan marka waxay dhaheen meesha marka xerada la geeyey osfisa lagu sameynaa mayaan ku dhaha osfis ma rabi aniga sidee osfis lagu sameynaa caafimaada laga qaadaa kaar oo maaragta waxaa jiro oo cuntada lagu cuno dadka spanshford joogo xeradaas kaam ku jiro way ogyihiin waxaan ku yidhi waa maadsan tihiin ani meeshaa sababta liibkana u baahanaa maxay tahay waa meesha faa'iido joogtaa lay transfer lay geeyey waxaan dhahaa ani qaxootin muu baahnay qaxootin ma dalbana meeshaa maxaa lagu keenay naag waxaa lagu keenay xoolaha luqada talyaanay taqaano naagtaa la hadlay naagtaa waxay ii sheegtay in ay iga heyso naagtaas maxaa ugu carareysaa gabadhaan waxaan ku yidhi naagtaa aniga maaragtay sharcigaasaan usoo kala bixiyaan kuwa sharcigaasaan usoo kala bixiyay sharcigaas ayaan soo kala bixiyey naagta marka ayadu xogteeda ma ogeyn dadka mas-uuliinta ka saray u tagtay waxaa la yidhi ninkan wiilkan waxaa ku haysataan waa qalab qaxooti waddankaan iga ma ahan su-aalaha lasoo weydiiyey waa kusoo jawaabay sharcigiisi yaallah iniga wiilkan baxo alxamdulilah maalintii ku farxadda badneyd waay waxay dhaheen dokumentigaaga motionuu yaalaa motiona lagaaga soo diraa wuxuu imaanaa isniintu imaanaa iska sug
isniintu imaaday sharcigayga nimanku waxay dhaheen naga raali noqo intaa ku geysanay, waa mahadsan tahay, su-aalihii waa naga jawaabtay, qaxooti nama rabtid, waxaa samaysaa ay dhaheen, waxaa samaysaa ay u dhaheen tigid soo goos oo talyaani ah, kadib noo imaado sharciga siinayna. Waan xasuustaa wiil la yidhaahdo icaawiyey oo faa'iido isii qaanaan berkaman social media waa laga yaabaa inuu imaado uu daawanayo. Wiilka ayaa walaalo magaalada kalama aqaanay, bal iwad ajensiyaha iyo wad ee tigidkii ila soo jaray. Lacag waxaan haysta 40 euro haysta, wallaahi billahi tallaah, wallaahi allah, wallaahi waa soomaan ah, waa ilaahay baa idaala canaayo. 40 euro haysta wiilkan waxaan dhaa saaxiibu lacalaana ay haysay lacag ma heli karaa. Wuxuu dhaa saaxiibu lacag ma haystay, waan yaabay. Tigidku waxaa ku jirta aan waayo, subxaana allah, wiilkaas wuu imaqlaa, wuu ogyahay. Tigidku waxaa ku jirta aan waayo, tigidku waxaa ku jirto oo Italy ku labtaan waayo, lacagta gacantayda kuma jirin. Tigidkii wiilkii 40 euro haystay, tigidkii 41 euro, 1 euro waayo. Tigidkii meeshii marka aan kusoo qaatay waa imaaday, dadkii aan imaaday waxaan ku yiri waa kanaa tigidkii turbintigii haystay. Walaal ninkii wuxuu dhahay warqadan waa isoo qoray, warqadan oo isoo qoray ninkii isii wax lagu haysto ma lahan, master waa fasaxan tahay. Warqadan kusii wuxuu yidhi waddanka waa ugu bixi kartaa ilaa fursad waxaa haysta 24 bisha. Sidaa aan maaragtay tikitkii soo goostaa anaga soo baxay dokumentigii soo siiyay. Intaasoo dhan dhib ba haystay, waxoogaa soo maray maaragtay ma wax walba ugu dhaca dhib dan waa dhaqay, waa iska leeta waxba dhib ugu dhaca masajee sheegay. Faa'iido waxay samaysay, waxay dhahday social media daya ka maqlaayo wuu isoo wacay, wuu ila hadlay, lama hadlay subxaanallah, been ha sheegin, cadeeman xitaa waa naysii karaa. Faa'iido xilliga ugu dambeysay bil kahor aan faa'iido labadeedii ciwaan aan ka blogreeyay, whatsappkii ka blogreeyay, imogaa ka blogreeyay. Waxay samaysay cadeen aan ihaaya, waxay samaysay in ay mataqaanaa fiibarkeeda, ya fiibarkeeda social media mataqaano, facebook magaca faa'iido udina loo qoray, saana leef loo galaa aa dadka wax loo weydiistaa istraadaadka, saana ah heesaha fiidigu looga saa duubaa biskiliya baratay. Waa ka aqal badana social media, waa u aqal badan ahay 2008 aan isticmaalaya anaga, iyo 2010-2009 ka isticmaalaya social media. Ma ogo ayada marka facebook brada, facebook badana isa samaysatay marka arko anigoo og inay ayad tahay aan la hadlaya. Marka markay xogta isiiso ayaan blogreynaya, marka naf facebook ase nafta igu keentaba. Goor may ugu dambeysay ana faa'iido bil ibar dhibana u ahaa. Waxaas dhaha marka ceebta qari ilaysha qoftan ayadaa iswado fufuradkeeda iyo beenteeda iyo wixeeda ayadaa iswado, fufuradkeeda dhibkeeda ayadaa iswado. Waxay samayn jirtay beedka bliis waana barya 11,600 aad daawanayso, 11,600 boobsiya taga beedkeeda booqda faa'iido wadani. Waxaa ku qoran tagtayayaa ku tabay, subxaanallah, bal feeri aniga igu leedahay tagtayayaa ku tabay. Adduunka waxaa looga bil iyo bar oo aan dhibbanaa u ahaa dhaga hadal iyo waxyaabo badan ay samayn jirtay. Waxaasoo dhan afkan qabsaday waa dhibban, waxaad dhaa waa dhibban tahay dhibkeeda ha baxdheen, ya screenshot waxay soo dhigtay, boostii badan ay soo dhigtay, boostii badan ay soo dhigtay, waa la ogyahay dad kadana og boostii badan ay soo dhigtay, ya. Ani waxay uleedaha mataqaana wallaahi telefonkaa laga kugu jira, waa nay tusi laha, waa nay akhri laha waxay soo qabtay. Yacni ha ninka raggaa waxbuu qabtaa, hadduu qabtana maaragtay wax u qabtaas waaye, ha calaacalin ee caloosha la xiro. Subxaana allah, qur'aanku kuma calaacalaye.
كم على عيني يا بس يا شاس دتك ويجابين مركز صادق تبص يا قبل أس ولو جوابه دتك صار مال جوابه واحد يري وابنها صادق أودا حلالاً صادق حلالاً أودا أي حتى لا كريسة واحد صادق تي بس قبيلك عيني صو إيه ده صو دتك أي بحري يا سبحان الله إنا واحد قبيل أنا كهلا أما قبيل إذا كنت غلط إنا شيء أنا مجعي سؤال قبيلة دي لا قبيل قبيلة أنا عمار أكفر هذا والله لو وما تنتهين أنا هذا الحمد لله واحد جهلا سمجرو إلى خلاص في قبر سومالين ولا شيء أيا مارت حافظ ذي أما تكو أهي مدام أموش جو عند جنا عن جوجو أو أنا ما أنت قال ذيك عن طريق صوب حي أو أنكم بالجرا أنا هاي ولا شيء نامك على الشيء عمر ربي وما تنتهي تجد كثرة إجرا وحن سفر قوة إن شاء الله ومر دوما بيح دونا دو إله إلا الله وحن رجينا إن شاء الله إنا نضطك أصحابتي إذا حقتي إذا إنا سفي عن أفهمين إن ها إيسو قراء ها نقضى حوغا حما صدى إقبا ذن إن وحاها قف وحا أدوه وحا أقول حن لبقى ولا لبقى ولا حا أقول حن لبقى ولا حا إنتا نوشا سكي إلالي إنا بيشرتي كو أدونك أقول حنا بين شكتي لبو قف قف هين إلا قديقو أنا ما أنتو حا هين لك مريك رو يا وحا هين لك مريك رو فإذو أنا العكم غالا وحاني قعد صدونا أي دعي دونتو يا هو يصول مالي دوا أنا إيقا مهي إيقا لنسو هو يدين حالو يدينا أنا العكم غالتي فإذا سبحان الله كما قال العكم أنا فإذو يا مانتن هدي دهدي مانت هدي دهدي جعال ايو وحيابو ايو برامج ايه كنتي او حيوكا واتقربت اينا دخل سومال الابين او درجيو وان دول سومال انا لعي مدى لعي اينا دول سومال انا حبيقا مانا دول سومال ايه دول دول دي دوان ايه دول دول بوصل مين دول دي دوان يا اوكي واحد تلتو دول ده حاسش بقبدان سيد الأوجيا السوشيال ميديا والغول جرا، يا؟ دولة حاسة الشيء، أقدومي مدار أكمل هاجي بدل أعرف سوق رقتي، أنت سوقن أو سوق رقتي قبل أنا وهم العلنا، لكن قبل أنا لما أقول وين حتى، لكن شعب الصومالي ذو وقال وين حتى قبل أس، وقال، إن يعدونين. وحل عقل بين إن يكون أروس وطائرة تو ما دي عدون تو ما دي عيسو شعكو صوماليزنا انت سألو حقيقنا أنا إنما تهي ويل دلنا على همانسا هادي عن وحي يستو إيه دان وحي سنين حوق الله يا عنيا نلوشي دي مستقبل كيغن وعرتي بلئي كب دنبيا ويحي كد دنبيا أسبوع دنبو وانا عدونا عنيا فإذنو حاني شيغانا فإذن أن أبو أبينين أو أن إذا قطعي لبض ملكتي إلهي إذا قطع أنا شخصي أنتي إذا لبض بودي قاري وحلقو قاري مقع على صومالي عنك صومالي أنا فإذو أشيك وأنت تأكل تقيني وعقتا إذا وعنكو إذا عنك صومالي أنا وأبدي مدونة وأنا أبدي منا والله أنا سبيني عنك صومالي وأبدي منا بات صومالي بينهم الشيكا وأما سنتين وحربا إنا سوق بقبيو أو أن قط كبحو فحنو ملينا إن شاء الله إن هاي سوقرا هاي سوقرا هذي هذا الذي ذا أول فانتان حماسة إذا سد جنحت أمها لكن وهذي عدون إن شاء الله مركل إنا سوق لدونه سفراء هاي وحن يقعد سنة إنا يسود عيسان إن إلهي وحبيبه أي توسن إن وقت ضد بدن أو تلفون يصاب عجرو إن ضد أنا يبود تاجرو أو تلف إجابة حجبي حد ما أحد وأيان لحظة سؤال فإذا صدرتوا أوه عني ضدك فإذا صدرتوا فإذا وحيت أودنتين إذنك أودنتين إذنك حاست أنا وعد أيها دا عبد المدين إنه رشي إنتو قاتين أيها ضدك فإذا ذي أوحيت أودنتين يا كل صوماليا حطوا صوماليا هم دولو وحوا البابا معرفي وحنتجينا إنا عن معرفي فيديوغان أدفانتين وحياه وقال الله dad ka raba inay aniga iga been abuurtaan ee faa'iido ee wax beena garab ku siiyaan
way arki doonaa waxay yihiin. wax walba ma arka badaan. waxaan rabaa bismillah marka in insha allah fursad aan siiya rabaa asxaabtiida ama shacabka soomaali ama walaalahayga hadalkayga ma fahamteen, haddaa halkii fahamteen isuday waa fahan hadalkiila. waxaan umaleynaa inaa hadalkayga fahamteen. su-aal walba insha allah ka jawaabi doonaa haduu leenaado xasan godax walaalkii soo gabagabay insha allah waa soo gabagabay doonaa marka waa maadsan tihiin. waxaan rabaa walaalahayga shacabka soomaaliyeed oo mar walba ii duceeyey, ana waxaan u baahanaa ducadiina, waxaan igaga baahanahay inaad garab isiisaan oo aada garab igu siistaan soomaalinimo, soomaalinimo inaad garab igu siistaan oo aada igarab istaagtaan wixii dib wado ama wixii qas wado ama wixii raba inay aniga dib igu soo maleegaan, sharcigan waxaa lagu haystaa mana dhici doonto. wax walbona ma aragtay adduunka sharcigaasaa lagu kala hormaray, sharcigaasaa lagu kala bixi doonaa. waxaan rajeynaa inaad wax walba fahantaan. isku day inaad ma aragtay aada mataqaanaa hadalkayga aad fahantaan. waa maadsan tihiin 1000 jeer. waxaan rabaa marka insha allah